wararkii ugu dambeeyay ee bariga dhexe iyo xaaladaha ka soo kordhay ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan Iran oo weeraray markab Israa'iil leedahay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo ku hanjabay inuu difaaci doono Israa'iil xisbullah oo gantaal ku garaacday Israa'iil wuxuu ka dhigan yahay aamusnaanta Iran iyo weerar ay ku qaado Israa'iil qodobadaas iyo qodob kale ayaan ku eegi doonaa warbixintan ee soo dhawow wakaaladda wararka ee Iran ee loo yaqaan IRNA ayaa sabtidii sheegtay in ilaalada kacaanka ay qabteen markabka MSC Arias oo ay ku sheegeen inuu xiriir la leeyahay Israa'iil waxaana loo wareejiyay dhinaca badda ee Iran sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters diyaarad nooc qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ilaalada gaarka ah ee ciidamada badda ayaa fuliyay weerarkaasi lagu qaaday markabka markabkan waxa saarna 25 shaqaale ah ayuu jiri Gilles Reid madaxa isgaarsiinta caalamiga ah ee MCC waxaana kale oo sheegay inay si dhow ula socdaan mas'uuliyiinta ay khuseeyso si aan u hubinno waa uu jiri fayoobidooda iyo in markabkaas uu soo noqday isagoo nabada markabka Mediterranean Shipping Company ee loo yaqaan MSC ayaa xaqiijiyay in markabka MSC Arias ay mas'uuliyiinta Iran ay leexiyeen iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca markabku oo marayay marinka Hormuz waxaana loo weeciyay ayuu sheegay dhanka Iran Biden oo u goodiyay Iran madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa uga digay Iran weerar ay ku qaado Israa'iil Mr Biden waxa uu sheegay in Mareykanku ay ka go'an tahay difaacida Israa'iil Iran kuma guuleysan doonto damaceeda ayuu intaasi raaciyay shir jiraayo oo uu qabtay Jimcihii madaxweynaha Mareykanku waxa uu Iran siiyay digniin adag oo ku saabsan weerarka suurtagalka ah ee ay ku qaadi karto Israa'iil waxaana uu jiri We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much. Waxaan u heelanahay difaaca Israa'iil. Waxaan taageersanahay Israa'iil, ayuu yiri Biden. Mar la weydiiyay suurtagalnimada in ciidamo dheeraad ah oo Mareykanka ka socda la geeyo bariga dhexe. Waxaan gacan ka geysan doonaa difaaca Israa'iil. Iranna ma guuleysan doonto, ayuu raaciyay isagoo iska indhatiray su'aal ku saabsan waxa ka dhalan kara jawaab celinta tooska ah ee militariga Mareykanka. Mar la weydiiyay sida ay u dhowdahay ambaba ay suurtagal u tahay in Iran ay ku qaado weerar Israa'iil, Biden waxa uu yiri: "Waxaan rajaynaynaa inay hore u sameeyaan taas oo si weyn uga yaabsatay dunida." Dhanka kale, Xisbullah ayaa gantaal ku garaacay Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay in 19 gantaal ay ku garaaceen Israa'iil si ay uga jawaabaan duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka geysteen koonfurta Lubnaan. Weerarkan ayaa ka mid noqonaya kii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkii qasaha dabayaaqadii sanadkii tagay, sida ay ku warantay Al Jazeera. Abka Dahabalas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.